mar kale haddii aynu ku laabanno magaalada Hargeysa, guddiga qandaraasyada Somaliland waxa ay shaaciyeen 9 mashruuc oo sida qorshuhu yahay laga fulin doono badhan shirkadihii hantay oo mashruucyadaasi fulin doono. Maxamed Cali wariyaha RTN ayaa mar kale ka soo waramay magaalada Hargeysa iyo warbixintaas. Guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa shaacisay 9 mashruuc oo xukuumadda Somaliland ka hirgelin doonto gobolka badhan. Mashaariicdan ayaa waxay u kala bixi doonaan qaar lagu dhisi doono goobo caafimaad, goobo waxbarasho iyo sidoo kale goobo ganacsi. Madashan lagu shaacinayay shirkadaha ku guuleystay mashruucaasi gobolka badhan laga hirgelinayo ayaa waxa goobjoog ahaa guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland Nuux Maxamed Xuseen, wasiirka cadaaladda iyo sidoo kale wasiirka xigeenka, gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Ugu horreyn waxa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland Nuux Maxamed Xuseen. Ugu bishaareynaya shirkad dhacday ma jirto oo guul daraysatay ama qaday. Shirkadda ugu yar baa hal mashruuc heshay, waa bishaaro wanaagsan. Dhageysi haboon. Dahar Construction Company waxay ku guuleysatay 3 mashruuc oo laga fulinayo gobolka badhan. 1. Dugsiga sare iyo deerkiisa magaalada Baraagaha Qol. Dugsi sare oo laga hirgelinayo Baraagaha Qol iyo geedkiisa ayay ku guuleysatay Dahar Construction. Waxay kaloo ku guuleysatay MCH-ka Cawsana laga dhisayo. Waxay ku guuleysatay 2 ward iyo musqulahoodii oo laga dhisayo Dahar. 3 mashruuc bay ku guuleysatay Dahar Construction Company. Hilal Construction Company wuxuu ku guuleystay sariibad laga dhisayo degmada Yubbe. Shirkadda Monco Construction Company waxay ku guuleysatay Rig Police oo laga dhisayo magaalada Raad. Shirkadda Yucub Construction Company waxay ku guuleysatay sariibad laga dhisayo magaalada Baran. Amira Construction Company waxay ku guuleysatay cisbitaal iyo 2 fasal oo laga dhisayo magaalada Ceelbu. Shirkadda Barsan Construction Company waxay ku guuleysatay dayactir cisbitaalka iyo hoos lagu kordhinayo magaalada Xingolol. Sankok Construction Company waxay ku guuleysatay wadada Geeldoora oo 10 kilometer ah, waa banayn iyo ballaadhin. Waxay ka bilaabmaysaa geed la rifay ilaa laas qoray. Sidaas ayay shirkadu u kala guuleysteen. Waxaan kula dardaarmaynaa shirkadaha in ay sida ay heshiiska ay ku galeen ama ay qandaraaska ku heleen iyo si ayna shaqo hufan ayaanu kula dardaarmaynaa. Dhankoodu iyaguna waxa halkaasi ka hadlay wasiirka cadaaladda Somaliland iyo sidoo kale wasiirka xigeenka, gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Waxaan ku dadaaleynaa sida aanu isugu xiri lahayn shacabka iyo xukuumadda, taas ayaanu maartay xoogga saareynaa. Dadkuna waa sugayeen mashaariicdan muddo dheerna waa sugayeen. Waxaan kaloo rabaa inaan halka ka xuso markii mashaariicda la naadiyey ee sifo sharciya la mariyey, dadka degaamada degaa dal iyo dibadba waa soo dhaweeyeen. Waa soconaysaa mashaariicdu, madaxweynaha uu ballan qaaday iyo xukuumaddeedu waa soconaysaa. Ninkii wanaajiya abaalgud baa mashruuc kalena loo siinayaa. Saas ayaan idinkani leeyahay. Waxaanu soo dhaweynaynaa idinkana shirkadaha ayana ka wada tirsan gobolka, gobolladii Bariga ama Baran ka tirsan ee maanta halkan ku guuleysay. Taas waxaanu markii aanu guddi qandaraas ahaan dhexgalay nidhi sida gobollada Bariga ay mataqaanaa loo soo kor loogu soo qaadayo, shirkadahana kor aan ugu soo qaadno yaan meel qul aanay wada marine. 7 shirkadood ha noqdaan 9 mashruuca ku guuleysta. Gabagabadii waxaa munaasabadan lagu shaacinayay shirkadaha guuleystay soo afmeeray shirkadahaasi ku guuleystay mashruuca laga hirgelin doono gobolka Baran. Inaan ka mahad celinno oo uga mahad celinno sida wanaagsan ee taxadar kale ee ay guddiga qandaraasyadu ay u kala saareen una soo xuleen, aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay aad bay u mahadsan yihiin guddida qandaraasyadu, sida fiican transparentiga loogu soo bandhigay kambaniyada iyo sida fiican loo tartay. Maxamed Cali Cabdi, Telefishinka RTN, Hargeysa.